kulanka ay wada yeesheen gudoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ergeyga gaarka ee qaramada midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ahaa kulan isbarasho waxaana ka dhacay xarunta golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya hoggaamiyaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Cali Maxamed Jaamac ayaa kulanka markuu soo gabagabeeyay warbaahinta qaranka waxa uu sheegay in ergeyga gaarka ee qaramada midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya dhawaan xafiiska loo soo magacaabay imaashaa xarunta aqalka sare uu ahaa kulan isbarasho ayna jiri doonaan kulamo kale oo golaha aqalka sare iyo xafiiska qaramada midoobay Soomaaliya ay yeelan doonaan kulanku wuxuu ahaa kulan isbarasho isfahan iyo waa hogaamiyuhu waa cusub yahay oo ku cusub yahay waddanka waxa uu fisidkii kulankiisii koowaad uu la yeesho weeye gudoonka aqalka sare in isbarasho iyo isfahan iyo sida shaqada u socoto iyo sida xiriirka loo ballaarin lahaa unbaa laga wada hadlay si gaar ahaaneed aqalkan iyo shaqada uu qaranka u hayo iyo muhiimadda ay leedahay ayuu isaguna runtii nala wadaagay anaguna la wadaagnay gudoo speaker isku ilaa speakerku la wadaagay marka si fiican oo waji isfaham oo isfaham ah bay ayay u dhacday waxayna la isla soo qaaday in maaragtay kulamadu ay socdaan maanta kan waa kii isbarashadii koowaad laakiin in xiriirku uu socdo oo kulamadu ay socon doonaan oo si fiican oo waqti ballaaran la isu helo arrimaha muhiimka u ah qarankan labada aqal labada xafiis qaramada midoobay iyo aqalkan ay isla fahmeen inay laba kulligood yihiin muhiimad qarankan u yihiin inay ka wada shaqeeyaan iyo sidii loogu wada shaqeyn lahaa ergeyga gaarka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa hore ugu soo shaqeeyay Koonfur Afrika muddadii u dhaxaysay 1999 ilaa 2002 sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyay Burundi Sudan xafiiska madaxweynihii hore Koonfur Afrika Nelson Mandela 2005 ilaa 2007 hoggaanka madaxa xafiiska taageerada dastuurka ee howlgalka caawinta qaramada midoobay Ciraaq ayaa loo magacaabay 2007 ilaa iyo 2012 sanadkii 2012 ayaa Nicholas Hemsom waxaa loo magacaabay wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan howlgalka gargaarka Afghanistan UNAMA bishii March 2016 ayaa loo magacaabay ergeyga gaarka ee Suudaan iyo Koonfurta Suudaan iyadoo haatana hoggaamiyaha guud ee qaramada midoobay uu magacaabay Nicholas Haysom ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo madax howlaha gargaarka qaramada midoobay ee Soomaaliya Maxamed Nuur Maxamed Shariifka warbaahinta qaranka Muqdisho.